طبعا قيبتنا قيبت لبعض وركب على جناح عدنا سيد سو كل برامج كني هاي ناس صعدة حلو شدة الدنيا ده ده وضي عليه وسيد يتمنى كي بيش ديسمبر وما لما السبت إيه وورك الدنيا ده وبحجي جناح عدنا سيد إيه أيضا أنا دعو قول دراو تاريخي يا كل عضي حسبي جا توري أما كونسرفاتيف كلو يغني دلك بريتن كدي مركي لجأت كهذي دورة شو كده عضي دلكم سي كرسي أي مدلل ببقول أو صنادادة حسبي جا رئيس وزير بوريس جونسون كونسرفاتيف كدين عميدك تقول شن شيرة ولو ميجي كرسي قاعد لقنا على بصدي كرسي كان أيوة حا كوجولي ستي قبل لي هذا هواني لي هذا هيلين مورغان أو كسر عضي حسبي جا بده دك ماذا نورف شربشة دلك بريتن أيه قد ورشدي كده عضي كرسي جيالي وها كرسي حساب بدن ويالي دورشوا ينكا مستقبل كسبوا كاكر أيه لدي مصير كحزب كونسرفاتيف كده مركب بري وقد ما يودان سوبر حين دعوين يفضح دعوين كدهنا أيه لدك حفيز كرسي جرا أيه ذو هل سيهوين ذا كرسي قاطعي وكان هل سيبقوشي ذا حفلة ذا قابطة شربشة أيه وحيشك تي إن دتك وقوي شربشة أي درين فرين أيوه كوكيلة دتك رير در رير بريطانيا وحين شكتي إن أي فرين تاسي قصة عطه إن ذلكو وقول ما رأي إنه هل هو جامية وحين تري مستر تشانسون متيد أديجه هو جامية قبي هم سد رد دنا وحين كو وباقضي إن قبي هم بع الدور الشدة لسه ورا صعبا لود تشي لنا قبته دور شحلي جيدة أن لسوين ما دام هو إيه جاي ترين كاسيني ما درك سيو جامن كرين سد أي شكتي بي بي سي ده كوني يسديد بقولي الصدمات كي إلى إيو كرسيكا مانتا لغا قادة حسبي غاس أيا حسدي أو دورشادة مرول بقادني وحانا شاكاً إنا عرندنا يتايدر باحدي وقويني دا كل دعضي رزارة عدل كا بريتن بورشانسون أيا أقبالي قول درادة وحونا كتر مامي إنا يتاعي ورن لغا نحاي إسلامر كانا موچينيسا إن داد قادة يلا صدحي لباتن كن أو عد أي هلمر أي بقول كيبا بقول ود بس إلى هذا وحديدين يهي إن أو راليقلين بوحدة كبحيو وحيو فري مركلا شاكاً إن أو تبيي إساغو waxyaalaha lagu yaray inay kamid ahayd shuruucda asagu dalka u soo saaray ahaa kala fogaanshaha xanuunka faafadran COVID-19 kadib la arkay iyagu xaflad ku qabsaday halkaas dalka Mareykanka nin 63 jir aha oo dhawaan ay daba gashay waaxda dhinaca undercover ka loo yaqaano ee aan sumad lahayn FBI-du oo ay ogaatay in uu ahaa nin haysta qandaraasiyo ama qandaraasle ka tirsan waaxda difaaca dalka Mareykanka isla markaana dhowr jeer la siiyay oo galaansho dhinaca amniga iyo galaangal xogta Mareykanka oo loo ogaaday inuu xilqaad wanaagsan la sameeystay sirdoonka ka kan ee dalka Russia doonayay inuu istaraatiijiyada Mareykanka ee hor ka dhinaca military isbeddelka dhinaca technology-da ay wadaan uu gudbiyo xogteeda ayaa maxkamadda soo taagay John Murray Rowe Jr. oo 63 jir ah waxa uu lagu qabtay gobolka Midwest ee ku yaala South Dakota dalka Mareykanka waxaana maxkamaddiisa ku soo muuqday lagu weydiiyay su'aalo aad u kakan kadib markii la sheegay in la daba galay wuxuu ka soo jeeday gobolka dhinaca waqooyi bari ee dalkaasi Mareykanka yaala Massachusetts waxaana uu haatan la sheegay in xogta uu gudbiyay ay ku jiraan 300 oo email oo qaarkood ayeen ku xasaasi ah waxaana tilmaameen in dawladda dalkaasi uu doonayo kaga doonayo lacag mid kamid emailadiisa oo warqad ku dul qoray ayuu sheegay in hadii uu halkan ka waayo shaqo uu xaqin ka heli doono taasoo ka dhigan inuu haystay xataa waxa la damaanad qaad ah noloshiisa inuu ku qaadan karo dalka Raashiya hadii arinta ku xumaato gashan burta NATO madaxweynaha guud ayaa ku dhawaaqay in ciidamadoodu ay tagi doonaan badda madow isagoo hadlay madaxa guud ee gashan burta NATO isla markaana ka hadlay dalka Bulgaria oo dhinaca taagna raisul wasaaraha Bulgaria Kirill Matkov ayaa waxa uu sheegay Janis Stompeg in ay dalalkiisu ay doonayaan gashan burta in ay ciidamadooda u diraan badda madow si ay saldhig halkaas uga sameystaan balse uu diiday in ay dagaal ka qayb gali karaan hadii ay arinta Ukraine iyo Raashiya ay xumaato arinta Ukraine iyo Raashiya ayaa wadnaha farta laga hayaa bilowga sanadka cusub in ay dawladda dalkaasi Raashiya ay doonayso in ay afka jabiso isla markaana ay ku qaado dagaal aad u culus 175,000 oo askari oo si weyn u habaysan si tan agabyo kala duwan oo ay ku jiraan baabuurta guurguura ee aan ciidamadeena technicada kuwa kale ee markaas technology-yada diyaaradda drones iyo sawaariikh ayaa dhowaan iyo xuduudda dambaysa dhinaca bariga dalka Ukraine waxaana dawladda dalka Raashiya dhowr jeer diiday in ay damacsan tahay dagaal san jabiso ay ku qaado aagaasi hase yeeshee sanadka 2014 ayay ahayd markii ciidamada dalka Raashiya ay galeen gacanka Crimea halkaas ay ka buriyeen dhammaan taageerayaasha ciidanka dawladda Ukraine dawladda Ukraine ayaa dhawaan ogaatay in dalalka shambarta NATO aysan xabad nool oo heli doonin 420 million ee dadka carbeed ah ee ku nool qaarada ama dunida carabta ee loo yaqaan dalalka jaamacadda carabta ayaa la sheegay in 3 meelood ku dhawaad hal meel ay la ildaran yihiin cunto yari iyo gaajo 70 million oo qof oo dadkaasi kamida
ayay sheekeen hay'adda cuntada iyo beeraha ee the UN Food and Agriculture Organization FAO loo soo gaabiyo in ay wajahayeen gaajo iyo cunto yari nafaqo xumo sanadihii tan iyo sanadkii 2019 iyo sanadkii 2020 iyo maantadan uu ilaanayo ay yareen sanadka 2021 waxay ku tilmaameen in arrintaas ay ka dhalatay kolkii ay yiraahdeen ay dadkaasi isku xigeen abaaro ayax iyo waliba sidoo kale dalanka beeraha yaraaday iyo waxa ay ugu yareen saxiir baarar xukuumado gacan bira qaarkood ku haya iyo roobabka xanuunka faafa darana uu dusha ka kala sii dhacay ay yiraahdeen dubbe dhinaca gaajada warbixinta ayaa waxa erayada kale ee loo adeegsaday lagu tilmaamay in 141 milyan marka la isku daro aysan haysanin cunto ku filan taasoo ka dhigan in 3 meelood oo hal meelo ay ka badan tahay xitaa dadka cuntada u baahan dalalka ay wuxuu rootay inay ugu siliitaan waxaa ka mid ah dalalka Yemen iyo Soomaaliya waxaana sheegay in dalalka Yemen iyo Soomaaliya ay yihiin dad aad iyo aad u dhibaataysan Soomaalida ayaa sheegay in 160 aysan cuntada ku filayn ama qoysasku aysan karsanin 3 waqti cunto ah oo si fiican isaga uga dhirgeen ayagoo sheegay in sidoo kale dadka reer Yemen ay ku soo badanayso dadka nafaqo darrada la ildaran oo cuntooyinka cunaan aysan lahayn cunto nahle sadradna nuxur weyn si karto oo gali karto waxaana ka dhigan tahay yareed in cuntooyinka dadkaas helayaan ay tahay cuntooyin daruuriyada oo laakiin si ay naftu ku qasabtay balse aysan wax aadanuhu uu ku noolaa karo hay'addu waxay sheegtay in dalalka carabta looga baahan yahay inay isku dheelitirka sameeyaan arrimahaasi dalalka khaliijka ayaa ka mid ah dalalka ugu qanisan dunida waxaan la sheegay in lacag gaajo lagaga saari karo muddo 30 sanadood dalalka carabeed oo dhan ee kale ay hub siisteen oo ay hub kaga iibsadeen dalalka mareykanka faransiiska shiinaha dalalka rashiya britaniya jarmalka iyo kuwa kale oo italiyaan ugu kamid yihiin ayaa la yiri labadii sanadood ee ugu dambeeyay marka la isku daraana lacagtaas ayaa gaaraysa ilaa 1 trillion oo dollar ka mareekan halka aad naga socotaan wararka wacala dhinaca dunida sida dawashan qiimaha leh trapel xogow weyn dawashan qiimaha leh isoo wada iyo warar kala duwan ee madaxweynaha mareykanka Joe Biden wuxuu oga digay dadka mareykanka ee diidan inay qaataan salaalka xanuunka faafa daran in ay sugaan wuxuu ugu yeeray kaliya xanuun daran iyo dhimasho baahsan oo micron ayuu ku tilmaamay in marka uu garaacayo dalka mareykanka qaar kiisaskiisana durbaba uu ka bilowdeen magaalooyin badan oo gudaha mareykanka ku yaala in uu noqon doono mid aad ugu darnaa doona una xanuuji doona ayuu yiri dadka tallaalka aan qabin isagoo hadlayay ayuu wuxuu ka hadlayay aqalka cad oo warmurtiyeed uu ka akhriyay wuxuuna ugu baaqay in iyadoo qabowaha mareykanka la baaray dadka aysan hayn inay sugaan in ay tallaalka ay ka cagad taagleeyaan wuxuu yiri cagajiidka aad ka wadan tallaalka wuxuu halis gelinayaa noloshiina sidaa daraadeed waxaad sugtaan oo kaliya waxa weeye ayuu yiri dhimashooyin caabudan qaar ka mid ah saynisyahanada dalka Comfort Africa ayaa sheegay in xanuunkan oo micro nooc loo yaqaan oo ah mid ka sii farcamay xanuunka faafa daran ee COVID-19 uu beddelay kii loo jiray Delta variant oo ama Delta variant kaasoo ahaa mid aad u faafayay isaguna oo dhimasho badan keeni karaayay si kastaba ha noqotee xanuunka ayaa weli ilaa hadeerto aan loo helin dawo laiskaga daweyn karo marka laga reebo tallaalka lagaga hortagi karo oo qofka intuusan ku dhicin dood badan waxaa dhalisay arin ku saabsan masjidka barakeysan gaar ahaan xarasul aswadka ama dhagaxa madow ee kabcada yaala ee kabcada taasoo ay dad badan oo culimo ah ay ka doodeen maalmihii ugu dambeeyay kadib markii madaxweynaha masaajidka labada masaajid ee barakeysan ee makkah al mukarrama iyo madiina munawara masjidka nabiga naxariis iyo nabadgelyo bakr ka yeelay uu soo bandhigay tiknoolajiyad loogu yeeray wax la yiraahdo xaqiiqda fogaan aragga oo ama sidoo kale loo dhigay hindisaha waxa loogu yeeray ayaa la yiri ay Saudiga la soo banbaxeen ee la yiri wuxuu noqon doonaa mid bedele habkii hore ee loo soo marisi jiray ama loo soo taaba jiray dhagaxasi qorshaha ay u bixiyeen the virtual Pakistan initiative waa mid ay boqortooyada Saudi Arabia gaar ahaan Dr. Cabdiraxmaan Al-Sfaris uu ku tilmaamay mid bedeli doona dhibaatooyinkii ciriiriga lahaa fudeyna doona habkan wuxuu yiri isagoo tafaasiil ka bixinayay tiknoolajiyada iyo sayniska cilmiga laga helay waa mid uu Ilaahay inaga inoo soo dejiyay ayuu yiri waana mid u baahan ayuu yiri inaynu garanno wuxuu markaasi uu toos ula hadlayay dadka muslimiinta oo ayaga mar walba lagu xanto inay dhinaca tiknoolajiyada ka dameeyaan isla markaana aysan fahmin horukaca iyo casriyeynta dunida oo uu sheegay anaga loogu tar inaga noogu talagalay Dr. Cabdiraxmaan bin Cabdul Aziz Al Sidaysi wuxuu yiri anaga waxaan rabnaa in arintan ay noqoto mid sax marka ay timaado UD virtual reality ama VR ka waxa technology loo yaqaan waa mid wax ka tari doonta ayuu yiri habsami u socodka yaraynta caqabadaha inagu imaajiray tani waa mid run ah ayuu yiri laakiin se marka ay noqoto in qofku uu inta uu qaato deerad kadibna uu
soo dhaweeyshadaasi isticmaalo dadna uu niyeysto inuu taabtay masjidkaasi waxaa laga qabaa dooda aad u kala duwan. Jaamacadda Umu Al-Qura qaybteeda loo yaqaano qaybta daraasaadka ayaa sheegtay inay arrintani tahay mid bedeli doonta caqabadihii halkaas ka imaan karay, waayo caqabadahaas waxaa ka mid ahaa yaa in dadku isku bursadaan halkaas iyo mararka qaarkood in sarxad aad u weyn ka timaado. Waxay kaloo ku tilmaameen exemption ama waxay ku tilmaameen yacni wax oo daruuri ah jeer dhaafa waxa ay ugu yeedheen xanuunka faafa daran ee COVID-19 ka halkeenaya dunida. Qayb saddexaad daawada la daqateen